Faysal ayaa halkan ila taagan siirigii. Oo iyaguna sidii malankii suurta afuufayaba sii la afuufaya. Ilaahay kama dhiga kii Soomaali la rogayay. Laakiin sidoo waa siiri khatartiisa leh. Oo soo wajahan. In raggiina uu garanayo in casna loo sheegi maayo. Ku soo dhowaada wareysi gaar oo la yeelan doono siyaasi Jaamac Ismaaciil Cige oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Soomaaliland. Siyaasi ku soo dhow telefishinka CBA. Siyaasi Jaamac Shabeel, bal waxaad naga warbixisaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland ee waqtigan. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliland waxay ku sugan tahay kala kicin gurdumi. Taarii habeenkii idin may ka dambeeyey xaaladdu waxay ku sugan tahay kala kicin gurdumi. Waxaa la moodaa madaxweynaha xaalkiisu uu yahay ha ku socoto sidii loogu talagalay, ha ku socoto sinaan iyo cadaalad. Heesi kacaanka inuu qaadayo aad moodaa. Markaad eegto commissionka iyadoo 5 bilood ka harsatay doorashadii lagu kilifay inay kala tagaan oo isda casilaa iska way imanoo dee wax out of the blue ka dhashay maaha is-casiladood. In raggiina uu garanayo in casna loo sheegi maayo sababta is-casiladood 5 biloodna waxay ka harsan tahay taariikhda doorashada. Faysal ayaa halkan ila taagan siirigii. Oo iyaguna sidii malankii suurta afuufayaba sii la afuufaya. Ilaahay kama dhiga kii Soomaali la rogayay. Laakiin sidoo waa siiri khatartiisa leh. Oo soo wajahan. Sidaan kuu sheegay madaxweynuhu wuxuu qaadayaa ha ku socoto sidii loogu talagalay, ha ku socoto sinaan iyo cadaalad. Waa nubadii aragtidiisa xagga la cadaalad darraa laga tirsanaya u taala. Marka waa cakirataa xaaladda siyaasadda ee dalku. Commissionkii dhammaantood way is wada casileen. Iyaga laftooda maxaa laga dhaxli karaa cawaaqib noocyo ay isi ku reebi karaan siyaasadda Soomaaliland? Dhammaantood way is wada casileen. Iyaga laftooda maxaa laga dhaxli karaa cawaaqib noocyo ay isi ku reebi karaan siyaasadda Soomaaliland? Iyaga maxay ku reebi? Iyaga markii shaqadoodii loo ogolaan waayey ma bedeleen. Waxay islaan shaqaysta shaqadii loo watatay loo xubina xubinna uu iska haystaa iminka dhowr bilood oo loo soo bucuday soo magacowdo kii hore is-casilo bedelkiisiya dhowr bilood buu iska haystaa. Way iska wada lahayeen 5 xubnood shaqada. Waa lagu caburiyey haddana markii hawsheeda oo wadan waxba lagama xuma. Guddi baariseed baa lagu soo diray baa lagu yidhi. Marka guddi baariseed markii tabadar waa shaqada joojiya. Waxbaa la baarayaa. Guddi baaristuna ujeedadeed cabul joojiya hakin shaqadaasu bah socota. Shaqada markii laga hakiyeen maxay ka qabanayaan meesha? Intii ay naawili karayeen ay baxnaanin karayeen way baxnaaniyeen. Markii ka soo reebi weyday guddidiina ka tagi weyday shaqadooduna sidii oo cadilaatayna way iscasileen. Waajibkaa lacaynkaa ku odhanaya markaad xil umadeed haysa haddaan xilkii gudan karayn. Sababta xagistaan noqotay waynad iscasishaa. Maaha inaad mushaharka yar xajistood meesha sii fadhido sidii saxaydna way yeelay. 13kii November 2022 maxay noqon doontaa? Waxaa noqonaysa maalintii dee Muuse xil gudashadii laga filayay ugu dambeysay. Waa the last day. Gaalada dhuumis day bay dhahaan. Maalinta qiyaamahay ku sheegaan.
مالتاس ومالتي موسى ودبيس مدحوين الليلة مدل مدحوين الليلة ومالتي ودبيس موسى وحق صفول حلق قضب كتستوريا حلق قدرش الآن إن بريكا مال الوصا إيدي إنو حلق كوهي حلق قدرش الآن تا مركو حلق كوهي حلق قدرش الآن تا حقو كدلك وحق والدوانا قدوميها قولها قورتي دا وسليمان محمود آذان يمكا وكفر ليو هدي يصير لولادين تاويل هاي داي قدوميها قولها قورتا حقوصة كفرسان دوانا وحن غدوان تاين قدوميها قولها قورتي دا حكومة كوامانا قارتي سوط ورشادة دلك وصور إسو مدقا باك صور إسو مدة قابلنا أو مدة وقارس صرت قال كذا دور شاكو قبسو ميسر ودور شاكو قبط وينك يحل سهرة الواجب كاد دستوري وسهرة ومن الحين ما تقول سيكو فلياه حيل كاد جد شديسي وكم أقسام كسب لوسيس لوسيس هو يو حلا رح لوسا ما بيو أول إلى هذا هلو كرديو بريتو قبلت ولاي ماشي متعلق